شكد نواشك تعايلة إسلام ركاسينا إنك دكتور بابو لودي يا بدكتور. وياها. ما مقصي ولي دكتور كتعايلك. وادع ذا. شكد كاسكم يسوي كدومي. وادع ذا دكتور كتعايلك مغلة. بالواسح يا دكتور كتعايلك لسلا قاعد دوناي. سامي واحد عضي ويل بابو حتشعل عضي إنن أيسكو فاملين. هرت تعايلك فاملي بنا سيدي سبب ودي بدين. صوبتوا أنت كوكو حيران بابو وين سكران سان. Soomaali duna sidee naba hadan Soomaali nahay garashada inuu kaara dhacna waa loo garanayaa isna sameeyo waa loo garanay meelaha la isku garanayo dhan qofka xukun soo bandhig karo taas waxa dhacday in wiilku inaan ay aad isku dhow yihiin isla markaasina ay isku deegan yihiin isku meel degan yihiin ayaa xogaa dadka isku family-gi waa ku inta badan de aag wada degan ee wada sheekaysta ee ma garanaysaa iska xaraabaysta deerantooda كدبنا إن أنت أيودة قصل كذا يهير هنت هذا يشي كذا هذا يو أيو كهلية هي مركا وكهلا وتشعلانة هي تبي تشعل كده ومش شيء يوم مرة يوم وانك تشعل هذا ما دام يتدا تسكنوا يهين بس كل بنت يادوكو الشيء كير بقصة شيء كينا ياوي وده شوك شوكيان وإسرائيان إن أول بو إسرائيل شري نو مكرنا سايو وده شوكين إسكو فاملي نو هاي أنا ما إسكو قيس بس دي واحد كمي في النهاية ويدو دين وحاولا يمانا يمشي كوين تحايلا أما أرهما تحايل إنو كلاها الله يدين من مودين سامي واحد عضينا كي وحو هاوشي وضبا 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 إنا كي مالما كده مسوي سيسي بدلا وسيارة حمادة وسيارة حمادة هي واحد عضي مالتي تنبي يقولي يقو ميل حافد أكتيدا وده تشوغا يقولي نيو واحد ربا عاوين نسرعنو هي مركب حرابا تشوي كي تشوي كبدلاني نوكيين وي وكحيي hotel hotel aad kamid ugu geeyay aan cuntu dalbay wal iska cuntayay sidii caadada ahayd way iska faraxsan way isku qanacsan yihiin balse de iyadu waa ka kalgacayl walaaltinimo maba ogaa ninkan inuu jacaylkeeda loo jacayl iyo waxa ayadu kuma fikirayso laakiin qoyska waa qofkii ugu jecelshahay haday firfircooni tahay haday sheekada isku baxda tahay haday wada joogis tahay qof baa jira isfahantaan adiyada dadka iska dhawaysataan laakiin aan hadda ugu jacayl iyo waxyaabaas aan jirin kadib qofka bilaadin kana de waxbu istoonsiya inaki xisri balinantii oo soo bandhig habeen habeenada kamida markay halka tageen hudheelkaas ay wax uga wada joogeen ay cashiyeen ay iska qosleen ay sawirka galgaleen ay iska de bashaleen ay wax dhacday inuu isku dayo inuu soo bandhigo kuraada de waan ku jecelaa way inantii de kafta be kamoodaysay war hebel diciyaat naga daayo may ee run baa rabaa inaan ku sheego dele kama filanayne iyadu kama filanaha ila dadu waxay ahay wada joogo soo wada koray soo wada koray aad ayaa inta badan waxayna aaminsanahay wali Soomaalidu waxay tiraada gabadhaniin ay taqaan waxay raadaan nin ma muddo nin ma muddo duqof walaalkeedu bay waa kasa geeyaan uma muddo inta badan duqofkii qof ka cilinahay ugu dhawaayo waxyaaba kale ku xeerinaysa aad ayaa salaahan dumarkii wax isticmaalaan si dhaweeyo mid kale oo si raacayo marka dadka family-gi hebelo kale si dhaweeyo kaal hebeliga celi waxyaaba sayn qani dibiga yareen haye marka adigu isku soo koobo dad soo wada noolaa in badan soo barbaaray oo dad iska celin jiray isku heelin jiray israac jiray dad caadi miska ahayn adigu markii la waaynaaday dad jacayl kan baa bilaabmay inantii markii sheekadii uu soo bandhigay inantii Sami uu qaadmay haye marka horeed kaftan bay ka ahayd oo qosolood ee wad inaan iska farxad badan bay ahaydo garanaysa markii ka aragtay inuu heer wuxuu gaaray oo ilmeeyaba waye markii ay aragtay sheekada dhabtay haye ayuu toor aalade ma sheeytaan baa ku qaaday sadax wada dad walaalaha baynu nahay haye dad wada nool baynu nahay dad si qaanay nahay weligay kama fikirin sheekadan aad wadana weligay kama filinahay haye jan tarkib ku istaagto toos bay iska soo baxday tarkib baa way kaga timid wiilkii haye saacad buu sii fadhiyay laba arrimood isku waafaqsaday haye inantii oo family iyo xaafadii tagaysay islaamay ku sheegay talabaado guulihii dhamaa ee ku hamiyay iyo yididirooyinkii ay u muujisay iyo aragtidii uu qofka ka aaminsanaa oo meesha ka baxay haye inaan ka halkii buu ku galay koomu galay barti buu ku galay waa taa inamadii cuntooyinka iyo wixii ayuun ba soo galay waxaan rabnaa inaan meesha ku qaraarmayo kale yaalaba alla kariim haye wala la arreen inkii dhaqtarkii u dhawaa la geeyay waxooga habeen iyo maalin ay kuma ku jiray u bananaaba u bananaaba ma naxdin bulu bananaama jacayl bulu xulu bananaama markaa
oo ti arimihiisi uu ka soo fikiriyay muddo badan uu qorsheeyay ugu tala galay kala ku baahdan ninkee ay waxa kam jiraan haye inaan tii ku carootay haye wixii stresskiya buuqay misku badii u qaraanayba way dadkeena dadyoga qaar ba markay caroodaan dabeecad kala duwan leh qaar dhaca qaar si kala noqda adigu dhaqtarkii ba lagayay habeenii maalin ba xafadii diidaysay yara juqmeyrna mishin haye inaan kiyaba ma aragtay ti habeen hore ay ugu dambeysay oo أنا هلا كسر على السو إذا رنيو هذا عشان أذكر يعني وحنا ورا نكت على الله تكيد هاي أنا صرت واحد لو حنا كابش شيء كني وانا وعي صرت أهل هبين كم يفكرين بقى واحد سعر طبعا إذا كي كومد وكسر بحي إلا مركي وبيحب ويرعف ما ضي إلا مركي وشيء حافظ دي بوتيمد إذا كي مركي أي أبي هو يدي فهم لقوي مادين إلا يوم صار رعسه شتب كانوا دان با إلين يضع دكتين وعي iyadu ma digineey isaga ku dhacay ku soo dhahay dhacdadu yaani waxa weey qof qof baa ka mas'uul ah aadiyan marka dhacdada dhacday haba dhacdo laakiin de mas'uuliyadii qofkan hatta niyada haddii uu yar isla wax laga yabo inaan dhibaato noocaasi aan isoo gaadin waxbeen hadal ku daalina wax dhacday inankii xaafada la keenay dhaqtarka laga soo saaray wuxuu gaab iska caadi aha xaaladdu soo iska fiicnayd dhaqtarkii check-in buu ku sameeyay haye meel allaale meel inaka xanuunso maanta wax uga qoraa ما شفته مال مكتب أي مرة بعد أي دقائق سكسي لا هذا ما معي إلا وقتنا يسكت ويو مركز طوال يسكت صهر بحياة ولا سارك يا ها حياة يروح يكون يو أنا وحنا كل شيء جوا تحال نبا مقص لي معيار يو إيه بدي بدي ما كنت فكري شيء كله عاس بعكس والله مرة طلع عاس ما قطوا الحمد لله رب العالمين نفط هذا يلالي أنا وقتي أنا ما توحش على عدنا نشوف وقتي واحد يجاني نشوفه diga shida kadibna shaqada tagaa shaqada hadsan raba inaan la soo xaq ka bedelaan raba in adiguna boorka iska tuuno inta tiskadiisa waxan waxa la xaqraa waa qof fahmi laba hayd markaas oo nu ba soo jeedin shaqadani laakiin dadkan bulshaweynta iska ahay dadka iska laan dadna waa dad khajil badan oo qofka markay dadka soo soo dhex galaan shibeer hadan way dhageystaan dadna iyaga la dhageystaa oo toban qof aanay garanayn markay soo soo dhex galaan tobankii qofba qofkiisa afkiisa way dhageysanayeen haya marka qofkaas oo kale inta badan ilba ku dhacdo dadku maartay qof ka hela mid in garaas aan noocyo badan mid oo surciyelo jimin saaray inuu doono jimiga ku reebaya waxa badan ba isbaabaxsanay isbiirsanay ee waxba aan hadal ku daalinay inankii wuxuu sidii ahadaba wax dhacday maalintii dambe in umar labaad inankii xanuunsado hadana dhaqtarkii loola carro la geeyo qolka emergency-ga la geeyo hadana dhowr cisho uu sidii ahado haye markii dambe feerkina dhaqtar ku qustay dhaqtar walba la miri waxba laga waayay ee lagu dhaay ayu abii fikran wuxuu iska tago kaliya oo soo dhudhaabo dhaqtar kasta ku marinay een ma dhibba jirta nafsiyan oo ku haysata haye hadii ay jirto imkan xalinay haye hadii aan la xalin karin si kuuna baan xalinnaa ma taayim kara soo sheerin ama deynago iswada joogna in xalinayna inaki wii sahayn kari waayo dee sheekadii buu uga warramo inantan heblaaya inuu isku wax isku nahay faamiliga ayaa saasan dhexmartay saasoo dhacdadaasoo dhacday buu ka warramay haye odayga oday ilbaxa buu ahaayey intuu ku guuray dhaqtarka ku guuray inanka dhaqtarka naga soo saara waxa fadhi la geeyay ayuu inantii u yara kaliya buu yaray oo meel jabi degan buu geeyo dhacdadii buu soo ramo wuxuu ku dhacda kale wuxuu sheekan kaaga sheekeynayaa tii maradi isku family-in waa u adeeriya waa raabti wax isku dhudeen aad iyo aad sheekan ka sheekeynay buu bari wax dhacday markaa mu oranaysaa saad sameysay sheekan noocaas ha dhacday markaas ay tiri sheekadii ma kasoo sheekeyay inantii ka baxday inankii markii dambe uu xanuusaday markii dambe la aanteed baa buu dhintay ba qaraxyo ka sheekeyay allah oo kaasi doqan buu ahaa taasi doqan bay ahayd ma inaan ka dhan ee kooma ugu la xanuusaday sakaraamka dambe dhintay bay
inaanay macno weyn baday ku sii yaalanin adiga. Wow, asbuurkiisu fiican saaxiibey. Wad keenshay samaa? Ma sha Allah. Saaxiib maxaad ku shubtay? Waxaan ku shubtay xil ma furan. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa.